ya ku hayd iyo doonto waxa uu ka habaan loo waa kana uu rabar jacal iyo kaanu raacay oo roobo maayo dabar jacal raac wadani ma qana goor baan ana ma goor baan waxa uu wara yar mid aan jacal ku darsan wari oo nala kale sarado aan la yeedin maalku wadani hal iyo xagaa way ku jidda xagaa xana xibay waa marka labaad ma waxay inta dawladdii dhistaan oo xisbigeeda dawladdii doorataan ayaa xisbi kale oo mucaarada raacaysa ana xisbigeeda idaan u codeynay macaqli saxma macaqli saxma ma dawladdii baan intaan doorto madaxweynihii baan xisbi mucaarada raaca madaxweynihii baan ayaa qaa idin ma doonto waxa uu ka habaan loo waa kana uu rabar jacal iyo kaanu raacay oo roobo maayo dabar jacal raac wadani ma qana goor baan annaba goor baan waxa wara yar mid aan jacal ku darsan waliba nala kale sarado aanu soo helayno kalarka qabsanayno noo dhowo aanu soo helayno kalarka qabsanayno ku darsan aadar oo dhagata marka yaan la yidhi malku way odagii hirsi qoloyinka tiktokka iyo meelaha ka hadla meelaha faran waxay yidhahdaan hebel hiid ka geen ninkii hirsi ahaa waa ishayn kari waay waana dhabo in badan baynu hadda halkan kaga hadlo oo waynu aada arrintaasi u dulistay arrinta uu wado ee midaroortaynta ah maxamed xaashuda wax caqliga iyo cuquusha ka weyn weeye aniga codka hirsi aan qaato xusbigiisa aan qaato waan idinka bedeshay inaan idinku codeeyo deegaankayga musharaxnimo waxa dhowto laga soo baxo madaxweyne aan haysan xusbi aan haysan maadaama qoladaas igu doonayaan un madaxweyne doonayaan aniguna xusbinimadii aan la hadho idinkana codka idinkana waxda caqliyadda ka weyn weeye meesha xusbi baa yaal heshiis baa yaal madaxweynuhu musharax uu ka tartamaya waa xusb xusbigana nin baa dhiil lagula galay deegaankiina laba nin oo habar jeclaa wey marka ma garan karada caqliyaddaasi ciddii kula talisa markaa hirsi laftiisu waa idin dhegeysiin doonaa markii arrimahani ay dhacayeen wuxuu yidhi waxa weeye wadani iyo kaah baa la leeyahay waxbay dee isku darsadeen laakiin waxba isku may darsan maxamuud xaashi iyo ninka la yidhahda cabdiraxmaan cerf meesha xusbi baa yaal xusbiguna musharax buu leeyahy musharaxiisu waa cabdiraxmaan cerf wey halkuu ka sharaxan yahayna waa wadani weeye